nabadda wadayaal meel kasta oo aad joogtaan halkani waa telefishinka RTN studio dhexe magaalada Nairobi ku soo dhawaada barnaamijkii hawraarsan waxaad ila socodsiin doonaa hadii ugu la saamaxo anigoo Cabdulcasiis Barrowa barnaamijka saaka waxaan ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee qoreen wakaaladaha wararka ee dunida ee ku saabsan qaarada Afrika Kenya iyo guud ahaan Soomaaliya waxaana qodobada aad ku daawo doontaan ka mid ah qaramada midoobay ayaa ka digaysa colaadaha ka taagan waddanka Liibiya inay noqdaan kuwa aad u dheeraada isla markaana loo caalwaayo xalintooda dawladda South Africana waxay ku gacan seertay codsi ka yimid Mareykanka oo ahaa inay u soo gacan geliyaan wasiirkii hore ee maaliyadda waddankaasi oo lagu waddanka Mozambik oo lagu soo eedeeyay inuu geystay falal ka la xiriira dhinaca musuqmaasuqa qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah khiyaartay nala socota ee waddanka Zimbabwe oo markii labaad lagu soo warramayo in qiimaha lagu iibiyo shidaalka uu cirka isku sii shareeray xilli dadka ay horey qaati uga taagnaayeen lacagaha ay ku iibiyaan shidaalka sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawo doontaan falanqayn ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo la sheegayo maalmihii ugu dambeeyaba in madmadow uu soo kala dhexgalay iyadoo dhowaan dowladda Kenya ay mas-uuliyiin ka socda waddanka Soomaaliya ay ka celisay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi isla markaana ku amray in fiisaha ay ka soo qaataan waddanka Soomaaliya oo ay soo codsadaan safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho barnaamijka intuu socda waxaa farsamayn doona Cabdiraxmaan Atoore isaga ayaa soo saaray dhinaca kaamirooyinkana waa Paul anigoo Cabdicasiis Barrowe aan idinla socodsiin doonaa u diyaar garooba jaalayaal soo laabasho wanaagsan mar kale saaxiibada inala socdo sida la socoteen ba dhawaan madmadow ayaa soo kala dhexgalay mar kale dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib markii dowladda Kenya ay diyaaradii ka soo duulay magaalada Muqdisho isla markaana ku soo socday magaalada Nairobi ay sheegtay inay u wacdaan qadka magaalada Wajeer halkaas oo la sheegay sababo amaan inay uga degayaan deetana ay dib ugu soo duulayaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid burhinaysa heshiis ay hore u galeen labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta waxana ay hore ugu heshiiyeen in la joojiyo diyaaradaha Muqdisho ka soo duulaya lagu hakinayo Wajeer isla markaana soo aadaya magaalada Nairobi arrintaasi dad fara badan ayaa soo dhaweeyay heshiiskaasi hore labada dhinac ay u gaareen laakiin tan iyo waxay ka dambeeyay markii muranka badda ee u dhaxay labada dhinac uu sii xoogaystay waxaa muuqanayay in Kenya ay qaadaysay tallaabooyin kale oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay horey uga heshiiyeen haddaba waxay tahay sababaha dowladda Kenya ku qasbay tallaabooyinkaasi inay qaado maxay sahayd arrimaha ka dambeeyay in mas-uuliyiintii ka socday Soomaaliya ee baarlamaanka iyo wasiiradaba ka tirsanaa ee dib looga celiyo Nairobi sababo la xiriira dalku galka oo la sheegay inay ka soo codsadaan safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay tahay waxaa studio ay kula sugan oo ila falanqeynaya Cabdicasiis Xasan oo isaga ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ee ku sugan magaalada Nairobi horena isugu soo taagay kursiga xildhibaanimo ee Kamakunji oo ah xaafad deegaan ay ka tirsan tahay xaafadda Isli Cabdicasiis aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada iyo sidaad barnaamijka horaarsan uga qayb qaadanayso maxay tahay sababaha ku qasbaya dowladda Kenya in heshiisii horey loo gaaray mar kale ay ka laabato isla markaana xiriirkii labada dal iminkaana u muuqan mid hagaagsan Cabdicasiis Barrowe waa mahadsantahay waana ku dhowaa studiyaha Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda xiriir shalay iyo mar dhow bilowday ma aha waqti dheer buu soo jiidanayay waa dad daris ah xiriirkoodana boqolkiiba boqol aad buu caafimaad qabay dana fara badan oo kala wajiyo leh yaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya qaxooti fara badan oo Soomaali ahaa waddanka Kenya ku sugan muddo 30 sano ku dhow oo lagu qiyaasi karo 500,000 oo shaqsi inay qaxooti xiriyaha qaxootiga Kenya ay ku sugan yihiin ganacsi fara badan iyo dhaqaale iyo hanti fara badan ay Soomaali leedahaa xitaa la Kenya
كينيا waxaa kamid ah saddex gobol oo afar iyo afartan iyo toddoba county oo ka tirsan saddex kamid ah waxa dego dad qoomiyad Soomaali ku abtirsado muxuu ahaa isla dadkaas meesha ay degan yihiin iyo goboladaas ay degan yihiinna ayada naftirkeeda muran ka taagnaa oo lagu tirinayo inay Soomaaliya ay leedahay oo muxuu ahaa xilligeeda la gaari doona ayadana Cabdi Aziz siyaasadda waxaa la yiraahdaa cadow joogtana ma laha saaxiib joogtana ma laha laakiin dan joogta ay leedahay haddaad aragto marka Kenya oo xagxaganaysa Soomaaliya ama heshiisii horey dowladda ola gashay ka baxayso waxaa jirta un dan Kenyan ah oo markaas ayada taagan rabitaanka Kenyatigana oo markaas dowladda Kenyana uu kala xoog batay xiriirka ama siyaasadda ama wada hadalladii ama heshiisyadii ay wada gaareen watahay hadda diyaaradaha wajeer kusoo hakanaya ee kasoo duulaya magaalada Muqdisho dowladda Kenya waxay sheegtay in sababa la xiriira ammaanka qaranka Kenya ay sabab u tahay in halkaasi loo waaciyo si loo soo xaqiijiyo deetana ay Jomo Kenyatta uga soo degaan maxaa keenaya xilligan dowladda Kenya in ay gasho arrimahaasi oo ay tiraahdo diyaaradda xagga loo wicinaya horena ay uga soo degi jireen maxaa soo koray isla ingiriiska waxay yiraahdaan there is more that meets the eye yacni in waxaa jiro ka badan inta ay isha aragto Kenya way dhihi kartaa arrimaha diyaaradaha wajeer lagu hakinayo waxaan u aragnaa amni ahaan iyo security-gana aan ku ilaalinaynaa laakiin tan iyo waagii ay asaga Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay gaareen heshiiska ah diyaaradaha inay toos duulimaad uga sameeyaan Nairobi iyo Muqdisho aysan hakad ku gelin wajeer muddo sanad iyo bar ku dhowaad ah ka soo wareegtay wax carqalada ama wax dhib ah oo ka soo yeerayna ma leh oo aan ognahay ma laha marka waxaa weeye waa iska aftirasho weeye haddii Kenya ay ku guuldareysatay xiriirkii wanaagsanaa iyo saaxiibtinimadii dalka dariska aan la nahay ee Soomaaliya kala dhexeeyay inay maintain gareeyaan ama ay gacanta ku hayaan wixii intaas ka sokeeyo waxaan dhihi karnaa waa iska marmarsiyo aan loo meeldeyn watahay dhawaan sidoo kale dhowr maalmood ka hor waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta laga celiyay wasiir ku xigeen dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo laba mudane oo baarlamaanada ka tirsana kuwaasi oo shir looga hadlayay xalka gaarista dagaalada gacan ka hadalka xuduudaha ka dhaca la rabay in Nairobi uu ku dhaco midowga Yurub ay maal gelinayeen Soomaaliya ay ku matalaan arrimahaasi marka la eego Kenya iyo Soomaaliya talaabada Kenya ay qaatay maxay muujinaysaa laisleeyahay aragtida shacabka Kenyaanka ee arrintaasi ka qabaan maxay tahay shacabka Kenyatiga ah horta waa shacab nabad jecel martidana jecel haddii la yiraahdo Soomaali waddan ay ku qaxday ama ay marti ku noqotay waxaa la dhihi karaa waddankii ugu soo dhaweynta badnaa waa waddanka Kenya markii dowladda dadaaladeeda laga soo tago waxay waxaas dhan ku suurageleen bisaylka shacabka iyo ilbaxnimada shacabka iyo nabad jecaylka iyo daris jecaylka shacabka Kenyatiga aada uguma dhago duleelaan arrimaha Soomaaliya muxuu ahaa waxaa aada loogu mashaqeeyey noloshooda quutul daruuriga ah waxay ka fikiraan iskoolkii caruurta geysan lahayn school feeskii muxuu ahaa cuntadii noloshoodii bay la harjadayaan fursad fara badan uma helaan arrimaha Soomaaliya laakiin si guud ahaan shacabka Kenyatiga ah marnaba dowladooda kuma taageerayaan gardarro noocaan oo kale ah arrinta nimanka siyaasiyiinta Soomaalida oo Jomo Kenyatta lagu qabsaday waxaa la yiraahdaa waa iska dandaansi waaye arrintii waxay la xiriirtaa sida la qiyaasayo inta badan badda doodii badda murankii badda u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya oo la isleeyahay bisha November sanadkan maxkamadda ICJ qaraar bay kasoo saari doontaa ama go'aan bay ka gaari doontaa aadna loo saadaalinayo guusha inay dhinac la og yahay u badan tahay inkastoo inaan fiicnay inaan ka hor dhacno
mudanayaashaas marka meesha lagu xannibay waa arrin aada u xun waaye oo runtii aada looga xumaado. Dimuqraadiyadda iyo muxuu ahaa ilbaxnimada siyaasadeed ee xilligan jirtana kuma qurxana kumana haboono. Haddana dee nin walba waxaa layidhi nin tuur leh suu u seexda asaa yaqaan. Xilligan aniga waxaa aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay u bisishahay inay ka qayb qaadato siyaasadda gobolka, inuu u diyaarsan yihiin una carbaysan yihiin tilaabooyinka ugu wanaagsanaa oo ay qaadi lahaayeenna ay ku tala jiraan. Annaga haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Kenya, arrimahan oo kale markay yimaadaan aad baan dhexdhexaad uga noqonnaa, sababtoo ah waxaan noqonnaa quri labada dhinac ka gubanahay. Intana deegaan baan ku leenahay oo Soomaali gobollaan ku leenahay, caasimadii baan degannahay oo xildhibaanka Kamukunji waa nin Soomaali ah, aniga oo musharax ahaa Soomaali ma aha, Soomaali kale ka tartamaysay hanti fara badan baa taallo, walaalaheenna kale oo Soomaaliyana wixii dhib ahoo loo geysto waa oga sokeennaa shacabka Kenyaatiga oo kale oo waa oga damqasho badannahay. Marka isku soo duuduub, arrintii ka dhacday Jomo Kenyatta waa arrin aada u fool xun, laakiin aan filaayo labada madax Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo inay leeyihiin xikmad iyo ilbaxnimo ku filan arrintaas ku xallin doonaan. Aragti wax lagu maareeyo. Dhinaca kale markaad eegto, dowladda Kenya dhowr jeero hore waxay Soomaaliya ka codsatay in kiiska maxkamadda yaalla laga soo qaado labada dal ay ka niqaashaan arrintan muranka badda la xiriira, taasi oo Soomaaliya horey ay uga goos adeegtay in ay tallaabo noocaasi qaado. Waxaad hore u sheegtay tallaabooyin Kenya ay qaadayso oo kale in sabab ay u tahay muranka badda. Xaaladdu hadday sidan kusii socoto, maxaa muuqanaya la is oran karaya labada dhinac, weliba labada dal xiriirka ka dhexeeya diblomaasiyadeed marka loo yimaado? Labada waddan horta cid sharciga ka sarreysa malaha, international law wax la yiraahdaa jiro, macnaha sharciga caalamiga ah, cid ka tilaabsan kartana malaha. Haddii ay jirto cid ka tilaabsan karto, kiiskan maxkamad lama geeyeen. Sababta uu maxkamadda u yaalla waxaa weeye in labadoodaba ay waajib ku tahay in ay processkas maraan, wixii ka soo baxana ay u hoggaansamaan, wixii go-aano maxkamaddaas ay riddo oo xukuna inay u hoggaansamaan. Wax buunbuunin ka badan ilaa maaha inay ku biyashubanayso arrintan. Labada waddanba qareenno ku filan oo khibrad u leh howlaha badda iyo dacwadaha noocaas oo kale aha matalayo. Aniga waxaan aada usoo jeedinaa dowladdeeda Kenya inay kalsooni muujiso oo looyarada ay dirsatay ay ku kalsoonaato. Waxaanan dee waddankan uusan xaq u laheenna kuma taageerayno inay u xidxiitaan. Haddii Soomaaliya ay ku guuleysato waa dad walaalaheena oo daris aan la nahay. Waxaan noqonaynaa waddanka ugu yacni uga faa'iidaysiga badan waddamada kale Afrika marka Kenya loo eego, marka Kenya ahaan marka loo eego. Marka dhinacaas inaan ka fiirinana way fiican tahay. Hadday Kenya ku guuleysatana Soomaaliya sidoo kale fursadii, hadday Soomaaliya guuleysata ay Kenya heli lahayd, Soomaaliyana way helaysaa. Dadka marka waxaa laga yaabaa laablakac fara badan inuu jiro oo arrinta buunbuunis fara badan iyo cadaawad baa bilaabanayso iyo wadamada way sii kala fogaanayaan iyo muxuu ahaa dagaal, waxaa laga yaabaa in wadamada isku dhacaan ama in siyaasadii diblomaasiyadda arrimaha dibadda ay hallowdo. Diblomaasiyadda waxa loo dejiyey waxaa weeye wixii khaldanna inay saxdo. Haddii loogu talagalay inay wax khaldan saxdo, meesha waxaa ka cad in loo diyaar garoobay inay wax khaldamaan. Aad iyo aad waa tahay. Cabdicasiis, markaad fiiriso xaafaddii isla shalay ciidamada ayaa tagay, waxaa baaritaano lagu sameeyey qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaalida. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xawaaladaha aan la hadalna qaarkood waxay sheegeen in arrintan ay ka dambeysay amarka soo baxay bangiga dhexe oo lagu eegayo hufnaanta shaqo ee xawaaladuhu ay leeyihiin aysan wax xiriir la lahayn siyaasadda labada dalka dhexaysa. Inta badanna xawaaladaha ay gacanta ku hayaan Soomaali Kenyaan oo muwaadiniin Kenyaan ay inta badan ay leeyihiin, laakiin haddana taasi waxay dhalisay
ولا عين موجين شعبك كنول حافظ يسلي حيكسو أدحل سياسة لبضة دل أنا إمك هجاك سنين نع حريرك لحريرت شعب بدن با ولا عشلا قادم حس شعبك أسو شيء قال هيد أكو أدن إنك يتلابوين قادي كري سلام إذا كيدت فر بدن هري حريه اللوج عليه وقحطيك الصومالي ذا قركو الصومالي لوج دري تكاسي ما حدو شيء قال هيد سياسة أنا جا وحن قبع الصومالي ذا دحدة إذا هنا يكون بدن تهاي فدك درك فدي كدر مركان كله يحاول وحي حقيقة هو جرو دتك لا مشهد لا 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 جمنا لا إسكمنا ورئيست وصح نمك مح حوار اللي إذا هذا الكل شيء جان وآه أرنت عن إني سن سياسة لكل الحين محوها أي تهيئن هفنان تشقده إذا إن لا إلى لنا قذب كاس ومهم تهذا كله وحيالك كله وحاجري كره دولة هذه وينتهي وبع حد وينتهي قاموا حاجروا عن كسر فلين أو سنكور هينن مدح حكومة ده مدح وينها يكحجين كيسة أي سنبور كهينن أو نمن لغي يابو سراكيل سرسرة دولة كترسن إن يدنه هذا شخص يكده حركان تاس نفتر كده إن لم يلعب سدوي في عنده oo markii askar la arko ama markii xoga operation isli dhinkeeda la soo aado khalkhal farabadan iyo cabsii farabadan iyo kala yaac inuu san dadka ku beermin in la fiijignaadana meesha way ku jirtaa laakiin isku soo doodo wax cabsii ah ama wax yaani muxuu aha أي قبك أي قبان شعبك إني سنجرين بان يعني سو جدنا يا وحيالها ويدعا وإيمانا يا ويندمانا يا أديت حريها قحطي قديل لقوق علية ده قحطي بعطاي حوين معه حريها قحطي قتك هدي كوسورة كش هذا ما وصلنا غنيزة هدي دولة أي شرع سو صارت إن ودن كذا لقوق علية نورش دمات كده معها هذا ودن كذا هذا ودن كذا نوتكون ولا نكرتا مركب وح مش أيالان إن أد لوجا براريو أما ولا فرق بدن لموجيو يعني أنا جم قبوا أرنت أريمه هانو كلام كي صوب حانا فريق كتير كعسك يرهم وطاي إس أنت بدن تلاقيك نوع عن مركب لبرد الصوكة الدحكلان وحد إن ده اللوجو هي سياسيين تحيلك هي سومالي ده وقوي بري يملك ردونه كينيا كسوة كذا إياه سياسيين تسيدنا كلام هذا حبنا له كلام حد دوره قاعد كرتانا سلطة أنا جهرت حافظ كم كنجي أي سومالي ده جناسي كده أفره بدن ويالو سومالي سومالي كتيمدها النقطة سومالي قربها كتيمدها النقطة أما سومالي ده قبل لده كينيا كتير سنة قبل كقوي بري جو جناسي كده النقطة وعلف دبرك جناسي سومالي ده كيني حلبان وحان هي سنة سومالية لكن نصيب ضره حلبان ك سياسة أهان أب وقومتير سنة سومالي ده وحان أجن هي دورشة ده قدم بيسي عد كل اللي ذي وحوقها بقول إلا باتنكن سومالي ذي عدين يسي لباتنكن ويكير عين بقولكن وحي أهين دهن سومالي أهين مدو أما أرمو أما دتكلا يا أبدنا ماذا نينك مرك حل دبانك هو سوق لا يمشي وحو سياسة دي سمر والب أي أبدنا عن دونتا إنه أضو ضو أما إنه أرموه هذا كحلو أما إنه مثله دتك عدي عد كفرادة بدنسي سومالي ذي عدين لكن يعني عد وكتشن كرمه marka waxa isdhihi kara inta laga helaayo inta laga helaayo xildhibaan codka uu helaayo oo boqolkiiba boqol yahay cod Soomaali oo ka soo gala kama kunji in arrimahan oo kala markay yimaadaan xildhibaanka xaafada iyo waliba xildhibaanada kale oo Kenya Soomaalida oo baarlamaanka ku jiro baarlamaanka Kenya ku jiro arrimahan oo kale inay ka gaabsadaan bay u badan tahay sababtoo ah ninki meesha joogay oo oo dadkaas ayaga soo doorteen oo matalay haduu san ku dhirin kirin arrimahan oo kale inuu u dabac dhigo ama uu xuquuqdi dadka ilaahayeen u doodo nin kale oo gobol kale ka yimid kuma dhirin karo tan diblomaasiyadda xariirka diblomaasiyadeed iyo wanaajinta labada dal u dhaxeeya Soomaalida ay kaalin ma ka qaadan karaan inkastoo gudiyada baarlamaanka uu leeyahay ay jiraan wadamada muxuu ahaa تصالع ويكقيب قادن كلام قاسة جنعة ستد تصالع هن operation انتبه ومحوقها دولة إسرائيل أي كو مدح فرنجرتي
حبيستي ديارده فلسطينيين تعفدوبين أو كمبالا لقوا عفدوب يجري حريرك كان إسرائيل أي ليالة كينيا وحافظوا دي جناعسة إسرائيل وكينيا جو جناعسة قفك جناعسة تدا بقى هدي دولد أي اسكو حرينيين أو جناعسة تدا كينيا كجناعسة دا صومالي دا أي حرير اللي يهين دولد كينيا يدولد صومالي وحيالها نوكالة بخصي حالكو كيري كران سياسة دا marka laga soo tago arrimaha bulshada een faktorka ugu weyn oo siyaasadda hago waa ganacsiga ganacsigaas ya marna xiniyaha ku toojiyo marna tashku saar hay een haddii marka ninka ganacsadahaada ah uu yaqaan sida loo gorgortamo oo qof dhiran uu noqdo een shilinka uu bixinayo wadankaas uu ku meel gelinayna een فإذا دو ودنكاس أكيني كرا أجي هاي هادو شلينكاس ودنكاس كلا بحنا عواقب تو ودنكاس وكلا كل ما يجو أنكاس وجن عصدها قاعدة هادو نك جن عصدها أجي هاي كل سنين إسكو قبو أهمها إنه كلا وحي أسمين كلام واحد راد ميتيجيشن أما وحي أسمين كلام وي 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 بعدين وي وي حالي هذا بحنانين كلام أهمها إنه كلا بحنانين كلام وسأشا وسح مركة جنا عصت هذا إيو دتك كوميونيتيكا كنول إسلي أريمة هانو كله قيب اللي بحبك قارن كلام لكن سياسيين تاسي جوني الله يجا واللي بكو حلو كحية يجا مدام الصومالي يهين كيني أنا يكتر سيهين كلام نوع عيا قارن كلام مركي يجا سي جوني الله صدق الاستاذ هرت إن سي فولنتري أي هول أسميان ومشي ده أو يعني فولنتري مثلا كله حام متطوع نمو إنه أي شخص بحيان een siyaasadnu muddo dhan kama dhacdo siyaasada waa give and take way waa isi aan ku siiyo way yacna waxa dhabarkeeda xuq aan dhabarkaada xuq way marka macnaha hadii aad arrimaha Soomaalida aad xub saarto codka ugu farada badan uu yahay cod aan Soomaali ahayn kursiga uu walwalaya ninka musharax ninka xildhibaanka ah kursigiisu ilaashanaya sawta dawladda afka ku taagtay haddu ayada rabtaa inaad adeegyo uga qaadato shacabkaaga hay dawladda Soomaaliyana ma siinayso xildhibaan Yuusuf taageero dhaqaale ama fududayn siyaasadeed waxa uu waxa dhan ka sugaayo Uhuru Kenyatta marka booskaada farta kuma fiiqi kartid waa inaad xogaa marka tala laga reebad leedahay halka ugu dambeeyay markaan u imaano labada dal dani ugu jirtay waliba labada shacab ee diriska ah waxa noqon kara yaad sidaahay iyada waliba xaaladda maanta laga tusaale qaadanahay halka wuxuu noqon karaa horta deganaan in la muujiyo labada dhinac marna walbana aan laga quusanin wada xaajoodka iyo gorgortanka inuusan marnaba istaagin wada hadalka inuusan marnaba istaagin waxaan waa iska political wave valley raada waa yaani waa hir siyaasadeed oo iska gudbi doona labada shacabna waxaan u soo jeedinayaa inay muxuu ahaa arrimo siyaasadeed oo laga gudbi doono aysan isku walaad isugu qaadin labadan wadan waa laba wadan oo muxuu ahaa laba wadan oo waxa weeye daris ah oo walaalo ah oo xiriir aad asxaan iyo abaal fara badan uu ka dhaxeeyo wax macnaha hal maalin iyo hal goob go'aan looga gaari kara maaha ama hal kiis oo maxkamad yaal uu soo wada gunaamidi kara maaha fariintaan u diray marka dowladda Kenya waxa weeye darakta yaysan nasirin baahida mar bay jirtay haddii laga gudbay waa lagu noqon karaa fariinta aan u dirayo dowladda oo hoggaaminaya madana madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre horta waxaan leeyahay hambalyo muxuu ahaa qaabka wanaagsan oo xiriirka siyaasadeed ee arrimaha dibadda aad ugu guuleysateen midaanna waa un fursad kale oo aad ku muujisaan guulihii aad soo hoyineyseen haddaan marka kaftan yar aan ku soo gunaanado waxa weeye Farmaajo waxaan leeyahay waxaa laga rabaa dhaqankii uu yeelan lahaa wiil ama walaalkii ka weyn ismahdiyey
بقن كي ولا لير ولا الكي كون اسمه هذه ويالن لها ولا جرب معناه ودلقات ولا الكي كون هذو اسمه هذه وأنا دجي سوي بنوني أنا أفكر كتير أما لحرقم تما وحن كنا لا وأنا ديالت بقن كي أضي سوماليات صدح يطبعن بهوين صدح يطبعن عروة أهيسه أو مسيرتي كدب حرقف أما محوها حن لما قلي إن أضيع وجبر ير عشان يتبنجر وقولي كين الرو معناها حاس لبعض وجرسنا الرو ماشى صحن كورا معناها حاس كير وحاول إثيوبيا إثيوبيا حرير سومالي أيضا أب أصو نغناء بهوين تكينيا أو حرير فربضا سنديها دودن بي وصومالي كده حيينا أو المفربضا سومالي أو هيسو أحوتي فربضا جناس فربضا سومالي أو هيسو وين مسيرته وحنلاه مركيان وحرر أضيق فرماج إنه يشو دقن كي أضي سومالي أو بهوين تكون مسيرته صدق طبعا عرورنا أو هيسو دورقات فربضا هم مجيان أدنى سنتها على ذلك كينيا وحبا بيال كيني وحب دنبايا لوح لقد قد يكرم أبي يضمان سنتهاي عبد الحسيس حسن أو داوضي النقل القيب قادنا يبرامج كهورارسن وحاو كمبدي هاي سياسيين تصومالي ذا كينيا هروح حاو السيقوسو تاقي كورسيقا حل دبعا نمو كامكوين جواي كتر سنتهاي حافظ سليم قال هذا نيروبيا عبد الحسيس هذا ما سنتهاي ما سنتهاي عبد الحسيس وطهاي قد بدك لأبرامج كاي نقود قلي دونا قردو هدي وقول سامح